konton iyo sagaal ka mid ah arday wax ka baranaysay iskuul ku yaala waqooyiga dalkaasi Nigeria ayaa la dilay kadib markii la sheegay in kooxda Boko Haram ay weerar hubaysan ay ku qaadeen iskuulkaasi oo ahaa iskuul arday fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira ay dhiganayeen. Saqdi dhexe ee habeenkii xalay ayaa la sheegay in kooxda ay weerar hubaysan ay ku qaadeen ardayda oo hurdaysa iyadoo iskuulku ahaa iskuul ay wax ka baranayeen wiilal iyo gabdho ku yaala waqooyiga dalkaasi Algeria. Kooxda Boko Haram ayaa la sheegay inay bambooyin ay ku tuureen qololka ay jiifeen ardayda, waxaana kadib miinooyin iyo rasaas ay ku dileen ardayda isku dayaysay inay baxsadaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Nigeria. Ardayda oo ku xareysanaa xaruntaasi ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho oo da'doodu u dhexaysay 11 jir ilaa iyo 18 sano jir, waxaana la sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay si gaar ah u bartilmaameysanayeen wiilasha ardayda ee halkaasi ku jiray. Madaxweynaha Nigeria Goodluck Jonathan ayaa weerarkan ku tilmaamay mid xushnimo, isagoo tilmaamay in kooxdan ay yihiin kuwa bartilmaameed ku ah dadka rayidka, isla markaana si ba'an u xasuuqaya sida uu hadalka u dhigay dadkan waxba galabsan ee rayidka ee ku dhaqan dalkaasi Nigeria. Boko Haram oo ah koox diimeed hubaysan oo ka dagaalanta dalkaasi Nigeria ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay ku qaadayeen xarumaha dowladda ay leedahay iyo weliba goobaha ay ka howlgalaan hay-adaha ajaaniibta, iyadoo sidoo kale qaraxyo iyo weliba bartilmaameedyo xarumo gaara laga dhigtay dalkaasi Nigeria. Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen Carlson TV studiosa magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idin la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono hadduu ay baraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.